بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arin maalmahan soo noqonaysa oo ugu dambeeyay shalay laga hadlay 5 September 2022 wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay qabatay shirweyne qaran oo noo daahfuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo looga hadlayay qaraarka tirsigiisu yahay 13-15 oo haweenka nabadda iyo amniga nasiib wanaag shirka waxa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madam Saadiya Yasiin Haaji Samantar oo ah hoggaanka ugu sareeya haweenka Soomaaliyeed oo ah fursada ay dumarka Soomaaliyeed maanta haystaan iyo dad kale qaban qaabadeedana waxa lahaa qaybaha kala duwan ee dumarka Soomaaliyeed laga bilaabo maalintaas waxa is soo taraayo warar soo noqnoqonaya oo ka imaanaya kuwa magac culuma sheegta oo Yurub iyo Mareykan qolal ku xiran oo siyaasadaha ka hadla iyo rabitaankooda oo aan ku salaysanayn diin kuna dhaleecaynaya madaxda qaranka iyo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliya waxa soo weheliyay shalay oo jimca ahaydna inuu ka hadlo Sheikh Umar diinta islaamka waa nasteex wararka ay sheegayaan maalmahan annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan kow waxay ka hadleen surwaal waxay og yihiin ummadda Soomaaliyeedna og tahay iska dhaaf dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn inta surwaal xiran oo golayaasha dawladda iyo hay'adaha dawladda ka shaqeeya la cadad wala xisaab dunida muslimka marwooyinka ugu sareeya ayaana saraawiisha xiran surwaalka shalay laga hadlay kama duwana saraawiisha shirka 5 September la qabtay wuxuu ahaa haweenka nabadda iyo amniga mana ahayn shir looga hadlayo xadgudubka jinsiga taasoo lagu dhaleecaynaayo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka koowaad hoggaamiyaha siyaasadda beesheed aqlabiyadda baarlamaanka madam Saadiya Yasiin Haaji Samantar waxaan ka qaadan lahayn haday nasteexad tahay laakiin uma aragna nasteex magaca culimada Soomaaliyeed ayagoo sheeganaya kama hadlin ilmihii iyo waalidkii iyo dadkii guryahooda iyo ayagaba la isku gubay caruur Soomaaliyeed oo jawaano ku guran ayagoo la gubay inay arkayeenna jimcayaasha kama aysan hadlin qololkana uguma aysan hadlin ay ka qayliyaan habeenkii ceelasha dad iyo dunyo ay ka cabaan oo la gubo kama hadlaan gabdhaha Soomaaliyeeda 3 jirka ah iyo 5 jirka ay gudoomiyaha sheegtay iyo kuwa 12 jirka ah oo tacdiyada loo geystay kuwa la jarjaray oo dugsiyo lagu daboolay kuwa la dabaqyo laga tuuray iyo kuwa inta lasoo tacadi lagu sameeyay haddana waalidkood ayagoo meydkoodii la duugay ay dib u arkeen oo jarjaran intaba kama aysan hadlin culimadeen sida aan sheegay oon ku celinayo way badan yihiin dumarka hay-adaha dawladda ku jira saraawiishooda wayna badan yihiin kuwa caalamka islaamka madaxda ka ah
oo madaxweynayaashu qabaan oo saraawiisha wato. Kuwa madaxda ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana maantaanu haysanno. Diinta Islaamka nasteexada marka laga hadlayana qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo. Kuwa xadka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeena jira oo diintana xagga u dhaafa weligood nasteexo hoose iyo mid kore ayagoo siinayana lama arki. Ma waxay is yiraahdeen madam Sacdiya gudoomiyahay iyo Qadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culimmadu nasteexaysa dadkoodu ma lah. Diintuse 4.5 mana horta ka bilaaba kuwiin xadkii gooyey annagana nasteexa noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelashana la ka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla haddaa diin ka hadlaysa kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla haddaydan idinku ka mid ahayn kuwaabaa dhawaaq idinka rabo kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan yareed inaad fahmi kartaan wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmayso idinkaan idin nasteexaynaya aw xirsiga qololka ka qayliyow iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow nasteex haddaad rabtaan idinkaa nasteexa uba waan ku celinaya haddii cidin loo nasteexaynaya idinkaa u baahan nasteex mararka qaarkood waxaan isiri sheekh Umar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yiri anoo wasiirka dhalinyarada sportiga ah isagoo lacaga soo qaaday dowladdan u wadaa dhahay buu halkan yimid muxaadaraan ku qabanayaa buu yiri wasiirka dhalinyarada sportigaan ahaa maalintuu yiri muxaadaraan ka qabanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ooyneysa aaskii almaas ilmanu ahaa ma u garanaynin taasaan u baajiyay oo dowladdana aan dib ugu celiyay inaan maalinta baroorta dhalinyarada Soomaaliyeed aan dacdacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasanno way duuban tahay meel kastana way ku jirtaa kuma bedelan kartid Qadiija surwaal wadata surwaalku waa badan diintan waxba uma dhimo labo aan kugu nasteexaynaa habar baa tir awo iyo maalin salaad kastoo aan dukado ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad habarnimadu waa darajo allah subxaanahu wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayo ayeeyaan abuulan baan ku sii socdaa habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay aan ku nasteexaye dib ugu noqo waxa ummadda Soomaaliyeed kaa sugay cilmiga ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay waxba kuuma tarin hadduu wax kuu tara nasteexada meeshay jirtaad aadi lahayd wabillaahi towfiiq.